نبدأ وضيال مناسبة سودة وينتا وقاس عبد الله عبد حسن حواري وكم إذا وقاس إذا قرن كسو مالنا قيمة وين كله وين مداكم مقنا دلك الدبديسة أيام أنت سوين لوجو سودة وين يا مدارك عجانة الرشنال مقدار هرجيسة وعد شو قصر هذين جود ومركزية لا كلن كشنال لقى كلا صعدة سومالي لا نقول ما هي ملف ربنا لقى سودة وين يو يوغاسيو سلادين غرادو بقرو مرت شرف كراها وين يد تربدان وحي سي وين سودا وين يان اوغاس عبد الله عبد حسن حواريه ان اوغاس كو سفر دير او بركه كندا لو ايغي سومالنا وقت فربدان سو قاتاي اين وقتي اد اوغو سو كوبي دونا ان شاء الله سودان غود سودان موليد بان كلمه دكوا سين دونا هلكان مانتا وحي نو كوسو دويننا مداركا ايغال انترناشنال ايربورد وحي نو كوسو دويننا اوغاس حواريه عبد حسن ورسمه waawgaasiyada Soomaaliland ugu daada weyn waawgaas qiimo badan anigana waa adeerkay salaadiinta ugaasiyada boqorada suudaanka habarawal dhamaan maanta haween weynaha beesha siyaasiinta wasiiradii hore maxamed muusa diiriye xuqsiif caaqilada culimaawdiinka baaxada saxaafada dhamaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh ugaasku ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo ugaaska waxaan ka codsanayaa cid kasta oo hadasha ama cid kasta oo islaama in loo duceeyo ilaahay inuu caafimaadka u siyaadiyo dhaqtar buu inagaga maqnaa uu imika sanad buu inagaga maqnaa waxa laba sanadood buu inagaga maqnaa waxa way alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta kiyo cagaysa ku socda kol haduu ilaahay inoo keenay waxaan ka codsanayaa ummada muslimiinta ama reer Soomaaliland inuu ugaaska caafimaad sare aanay loogu duceeyo inuu ilaahay caafimaadka u siyaadiyo oo ilaahay cimriga u siyaadiyo in waxa weeyaan ugaas ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii iyo salaadiintaadii iyo ugaasiyadaadii iyo jamhuuriyadii Soomaaliland oo dhan oo ku soo dhaweynaysa inta halkan joogtaa matasha inta maqan ee Soomaaliland waxaanu ku leenahay cimri dheer iyo caafimaad qab ilaahay cimrigana ha kugu siyaadiyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad la kulantay tiyo hawladaga socoto insha Allah waa ducayn doontaa inuu hawlaha socdan Ilaahay inoo fududeeyo doorashooyinkan Ilaahay inoo fududeeyo cadawga Soomaaliland Ilaahay jabiyo khalkhal iyo khilaaf inuu Ilaahay ku rido qaranimada inuu Ilaahay inoo adkeeyo waxaan hadalka uga baxayaa salaadiintayga dambaysay iyo ugaasiyada waxaan Ilaahay uga barayaa ugaaska halka lagu soo dhaweynayo ee nasiib wanaageyga aan aniguna la kulmay in loo ducadiisa inuu ilaahay ugaaska cimri dheer iyo caafimaad qabsiiyo idinkoo sheegay inuu boqoradii waaga dhaweyd uu dhimatay ugu daada weynayd inuu raggii soo dhaweynayo yahay ugaas ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo dalka in badan baad ka soo shaqaysaan malaynaya waxa kaloo intaa kugu darayaa ugaas heshiiskii badda ee lagu waaga dhaweyd kirada in lanaga kireeyo 20 kilomitir in weliba lanoo kordhiyo 10 kalena lanaga kireeyo inaad madaxweynaha noo weydiisaanu ka hoosanaynaa waxaan filayaa inaan isu sheegayno ugaas cabdillaahi waxa weeyaan waa ehelu dhaqan ehelu dhaqan ehelu dhaqan islaxlay ugaaska sida la sheegay wuxuu ahaa ninkii kiinada ku soo dhaweeyey markabka ka soo dejiyey ugaas waxaynu dhigi doonaa adiga kiinada ingiriiska ileen inay lowin kaar la kordhiyey bal inay wax kaga soo warkaaleeda dee waxbaynu isku ahayna baynu nidhi ina maqli waa waxaynu dhigaynaa kiinada iyo sawirkaagi idinkoo is salaamaya haddii la yidhaahdo madxafka inu geyn doono haddii la yidhaahdo ugaasku isagoo waxaanu sareeyo naga tagay isagoo socdo oo lugaynayana wuu inoo yimid ilaahay cimriga ha u dheereeyo caafimaadka ha u siyaadiyo ugaas kaalintaadii raggaagii baa ku soo dhaweeyey oo muxuu ahaa halkan kugu sugaayey هذه آد بعض ما سنتين بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما هذا إلى هاي باله الناس فضيدي إن إلو ما تكسر دوينا أقاس كني إن هلكن إنكو أن لنا هاي أقاس كعفمات بأن إلى هاي كوي دين إن هي وقت وأنا أكسنا تسيق هذا تو سومال إلا نقاس واحد كسر بيك تمانتا يلوك عنتا ميديك تنادل كالوك دفاعيو gacanta bidixdana codkii lagu dhiibayo waqti wanaagsan baad ku soo beegtay waanad nagala qayb qaadan doontaa adigana waxaan leeyahay ilaahay ha noo ka daayo waqti badan caafimaadka allah kuu siyaadiyo ilaahay ducada naga aqbalo waqtigoo gaaban awgeed iyo dadka soo dhaweynayo badan
waxaan ku soo gabagabeynaya ku soo dhawow Soomaaliland ugaas dalkaagi iyo dadkaagi oo ku jecel oo aad insha Allah ta'ala waqtiga adag ay joogaan hadii Allah ila kala qayb qaadan doonto marka hore Ilaah baa mahadle marka labaad madashan quruux badan leh ugaas Cabdullaahi lagu soo dhaweeyay ugaaskayga qaaliga ahaa ee sida wanaagsan uu soo wada dhaweeyay Ilaahay caafimaadka ha u siiyo waspashiga barwaaqana Allah naga yeelo aad baad u mahadsan tihiin adeedda iyo adkayska aad taagnaydeen ugaas adigana waa intaas oo dhan ee salaadiin leh ee haween leh ee dhalinyar leh ee madax dowladeed leh way ku soo wada dhaweynayaan dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow baa ku leeyihiin ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu simay isagoo in badan inaga maqnaa oo xanuun iyo towsiya iska jireen maanta cagihiisa isagoo ku socda mar hadduu ina soo gaadhay waa ilaahay mahadii ilaahay baan ugu mahadinaynaa ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba allah ku barakeeyo ugaas ayaanu ku leenahay saasaan ilaahay ku baryaynaa dal yaa wadi kara waayo arag ilaahay baa inoo nabad keenay cabdullaahi ugaas cabdullaahi oo waayo arag ah ilaahay baa inoo nabad keenay caafimaadkana allah siiyo insha allahu maantana hoggaankeeda waad qaban waanad ka talin waad turaanturo saari sidaasaanu kugu ducaynaynaa oonu kugula shaqaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo idamka allah waan ka jecelay dadka awowgay kaahin ayaanu caana wada dhannay ayuu ugaas cabdullaahi ayuu ugaas cabdullaahi aan ka haya insha allahu insha allahu insha allahu ku soo dhawow dalkaagii shaqo weynna waad ka qaban waananu kugu garab taagan maanta waxaynu u taagannahay oo dadweynahan dhallinyarta odayaasha salaadiinta intuba waxay u soo baxeen soo dhaweynta ugaas cabdullaahi cabdi xasan xawaareeye runtii maanta waa maalin aad loogu baahnaa ugaaska oo ahayd in maanta difaaca dalka iyo doorashadaba runtii waa nin waaye araga waan inaan isleynay wax badan buu ka qabanayaa marka waxaan leenahay ugaas isagoo arrimo caafimaadna inagaga maqnaa waxaan leenahay ugaas dalkaagii hooyo ku soo dhawow aad iyo aad waqti lagu baahnaa baa timid waa soo dhawaynna waxaan leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhawow ugaas marka saddexaad hal qodob baan odhanaynaa teetalle badan buu leeyahay ugaasku kow waa nin da'ah oo taariikhda la sheegay lahaa oo in taariikhda la sheegay muddada dheer lahaa oo inta aan loo magacaabin ugaaska taariikh lahaa teetal weynna lahaa weeye waa kow qodobka labaadna waxa weeye tii ugaasnimada qodobka saddexaadna waa ninka in Soomaaliland ugu weyn ama da'da ugu weyn dadka ay ugu weyn weeye dhaqanka ugu weyn ugaasyada dadka ugu weyn weeye markaas saddexdaa teetalba waanu kugu soo dhawaynaynaa waanaanu kuu ducaynaa ayaamo waari mayse waayo noqlow baan ku leenahay dalkaagii hooyana ku soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina nabiyina maxamed alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahad leh halkan iskugu keen kara inagoo nabad qabna oo amniyo iimaan haysana ilaahaasaynu ku mahadinayna ilaaha inoo nabad keenay ugaaskeennii ilaahay baa weyne weynaa ee madaxdayad ahaa ugaas cabdullaahi cabdi xasan oo caafimaad dalka kaga maqnaa labo sannadoodna kaga maqnaa oo isagoo caafimaad qaba ilaahay noo soo celiyey ilaahaasaynu ku mahadinaynaa dhammaan ragga ka soo qayb galay soo dhaweynta salaadiinta ugaasyada iyo madaxda kale soo dhaweynta ugaaska halkan u timidna aad bay u mahadsan yihiin waana salaabiyaas asanaau lillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah marka koowaad ilaahay baa mahadda maanteed iska leh allah weyne nimcooyinkaayna siiyey amnigaayna siiyey wanaaggaayna siiyey sharaftaayna siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa allah weyne waaxida ee ugaaskeennii weynaa ee ugaasyada salaadiinta subeer awal ugu da'da weynaa ilaaha inoo nabad keenay isaga oo arrin caafimaad u tagay dibadda ilaahaasaynu ugu mahadnaqaynaa waxaanu ku leenahay ugaas cabdullaahi cabdi xasan ku soo dhawow dalkaagii ku soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow niyadsan ku soo dhawow dhaqankaagii iyo ummaddaadii aad adigu ugaaska u ahayd waxa weeyaan waa ugaasku boqoraddii ingiriisku markii ay timi Soomaaliland waa ninkii kali hayay diyaarad ugu tegay markabka waa ninkii markabka ugu tegay ee ka soo dejiyey ayuu ahaa kow buu ahaa waxa weeyaan
دق عاد بوك سو شقي دلكن مددير بوك سو شقينا يي انتي مكانو نغا تغينا اسغا هرمود نو اها امكن الهي ما نو نوبد كيناي وحان لا هي اوغاس الهي عمر دير يا عافاد يا عبادها كوغو سغو الهي عمر دير يا عافاد يا عبادها كوغو سغو وحان مليون كيلو مليون ما هاد نقينا الله وين نو كا كيناي اديغو عافمات قبا دمان شعبنا وحان لا هي ري سومالي لاند وروغاس كا لو دعييو الهو وين واحد كا ان نبض غدي غوك نبض قبي غوك يعني دلك يغيو نبض برواقا ايان ادي ادي غوك مهد نقيا مركا وغو هريسا مركا لباد امد هلكن يغو سو دويسي اي ددك يغيا اي ودا صاحيبديا اي عروتي ديا اي حي هي انت سو سلطان اون ودا صاحيبن هي اون مدنا انان سو شي ديدين اون ودا صاحيبن هي اي ان كلو مخن anigu halkan qoray uga sameeyay intan geeska oo dhan baan uga soo ahay waxaan aan xaq ahayn ha ayaan uga soo ahay aad iyo aad ma waxaan ku hadli lahaa halkan kaga hadli maayo markale insha Allah uu kaga hadli doona waan idin mahadnaqayaa cadciidaas ay suukay taagteen way soo hayayay soo ixtiraamteen ilaahay hayden ixtiraamo rag iyo dumarba ilaahay hayden ixtiraamo wada hadal iyo meesheeda wayna wada hadal iyo meesheeda een waxaan halkan simuugiya miisaan lamaanta uga mahadcelinaya dhamaan umada halkan joogta ee madaxda dhaqanka leh ee culimaawdiin kale ee ganacsatada leh ee haween kale ee dhalinyarada leh ee dhamaantooda diyaarka oo soo dhaweynta ugaas Cabdullaahi Cabdi Xasan Warsame oo kamid ah madaxda dhaqanka ee ugu daadweyn balaas weere wali Soomaaliland oo dhanba bariyahan dambe wuxuu naga maqnaa ugaasku dibadda qurbaha ayuu joogay maanta ayaa ilaahay soo nabad celiyay waqti runtii aad iyo aad runtii waqti ciriiri waa weeye 30 saacadood in ka badan ayuu diyaarad soo saaraa marka waan soo dhaweynaynaa uun anigoo ku hadlayay magaca qowmiyadda Suwaar walguuda iyo dibadba waxaan hadalkii ku soo xatimayaa soo dhaweynta ahaa ayuu maan inta ku soo xatimayaa waxa kale uga soo dhawow dalkii oo nabad soo dhawow doorashadii oo diyaar u nahay soo dhawow difaaci qaranka oo iyadana diyaar loo yahay ku soo dhawow roobkii oo noo daay ku soo dhawow ugaas falyeefada.